ururka mujaahidiinta sooyaala gobolka tuulada maanta muqbaayaha caalamiga ah Star TV kula hadlay magaalada Burco waxay si weyn uga soo horjeesteen shir guddoon lagu doortay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kaasoo la sheegay inuu hoggaamin doono ururka mujaahidiinta SNM sooyaal mujaahidiintan oo mid mid u la hadlay telefishinka Star waxay dhaliilo u soo jeediyeen guddidii hore ee maamuli jirtay sooyaal sidoo kale tan waxay fariimo u direen xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweyne Muuse Biixe Cabdi iyagoo ka hadlay arrimahaasi waxay yiraahdeen waxa weeye doorashadaasi waa doorasho aan waxba ka jirin madaxweynuhu wuxuu ku baaqay shir guud in la qabto doorasho la sameeyo orgooyin gobolada ka yimaadaan guddoomiye iyo maamulkii sare ee sooyaal la doorto kabacdina 20-kii sanadood ee guddida hore haysatay meesha laga xisaabtamo iyo budgetkeedii iyo dhaqaaleedii iyo miisaaniyadda dalka ku lahayd intaba waxay ku qabatay may dhicinay waxa ka dhacday doorasho tuuga oo in isku qulaabataa ay soo yar yaratay oo hudheel lagu qabtay oo dabadeedana ay yaadeen hebel baanu dooranay wasaaradda arrimaha gudaha kama soo qayb gelin ergooyinkii dibadda ka tagay kuma soo qayb gelin shir madaxweynuhu furo yiri imika shirkii idiin furanyay ma dhicin waxa weeye wax tuuga una niman meel la galeen sidaa darteed mar hadduu shirka caynkaasi dhacay oo ay iyagu isku doorteen anagu waanu qaataan haddana gobolka tog dheernahay mana ayidsanin maamulka la doortay waxaanu raacaynaa kii madaxweynuhu ku baaqay ee uu yidhi shir guud ha la qabto doorashona ha la sameeyo haddaba madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba waxaanu ka codsanaynaa waanu u tabinaynaa shirkii aa noogu ballan qaadeen muu dhicin in baa isdooratay intaa isdooratay waxaanu ka codsanaynaa inay naga joojiyaan horta hantidaa lagu foodayo ee lagu ururinayo dadka ee lagu sameynayo kambeynka waa bajetkii sooyaal xafiisyadeedu ay lahaayeen dunsan ee Hargeysa iyo Berbereyo burcada ku yaala oo aan waxba loogu qaban madaxa meel la saaxo ka sarreysa ma jiro in badan baa lahaayeen waxba loo qabanaya waxba la isugu hagaajinaya meel baa la dhigaya siilayaana lahaa oo ololi ku galay oo aanu hortagnay oo yiri waxbaan idiin qabanaya waxna loo qabtayna ma jiraan gobolkan waxaa jooga rag badan oo SNM oo raggii soo galaya oo daadsan oo aan waxba ku haysan ubad ku haysanin adduunku aysan mushaar ka qaadanin dereeje lahayn magac wanaagsan lahayn kaar ku lahayn xitaa ay uga soo baxaan xafiisyada waxaanu maqlay shir baa lacay shirka lacayna wuxuu ahaa shir aan loo baahnayn maanta inuu dhaco sababtoo ah 25-ka bishan ayuu ku muddaysan yahay shirkii sooyaal cidda shirka qabatayna may ahayn cid maanta looga baahnaa inay magaalada saaye fool xumo iyo dhibaato wadanka ay ku keento 14 sanoood ee wadanka haysteen 14-kii ay haysteen waxba kama qabanin cidna waxba uma qabanin ayagii baa isu daba ka dhiibto midba mid uu weydaaranayaa waxa weeyaan taana waxa aanu leenahay sidaa la ajigeedna dad looga baahnay maanta inay shirka qabtaan ma aha waa dad isurursaday waa dad aan cidna qosaynin waa dad aan dal iyo dad iyo diin midna u turaynin waa shirkii sooyaal ee dowladdu ku dhawaaqday madaxweynuhu ku dhawaaqay annagu waanu bilownay 25-ka bisha weeyaan sooyaal meel kastaba ha joogto way dunsan tahay waxna looma qabanin maanta waxbaanu qabsanaynaa sooyaal waxqabadkeedii magaceeda iyo waxqabadkeeda qof kasta way u muuqataa waa magac ku yaal meel yaalla waxaan aaminsanahay horta markii ugu horeysa magaca totally iyo xafiisyada iyo shaqadeeda hore rag ugu talagalay inay burburiyaan oo kadinkaas uu aan la soo dhaafin istab inay hayd yaal al-awwal baa aaminsanahay 7-8 sanoodood maanta wajhi cusub baa loo baahan yahay sida adduunka dhab isbeddelka ugu baahan yahay baa loo baahan yahay waxay ku socdaa kororeylintii siyaasad soomaali la aqoonle qaaxo waxaan ahay nin araggaaga jecel aadna ku neceb waxaan ahay nin aad odayu tayaal aamin kaa qabin waxaan ahay raggii ilmada kaa baashiya laba ilaawaan waxaan ahay ragga aamusayada raggii diidaan waxaan ahay nin adduunku tabcaday orama maashaayo isagoo ardaa yuurura oo aan ciidina eegin waxaan ahay nin aabihii dalada uruga haysa oo meel loo irkado aada garanayn annagu mid xil haya iyo mid aan xil hayn ma kala jecin totally cabdiraxmaan ila ciise jaamac ila mire dhega weyne nimanka ninka la yidhaaho ila cali abukor shantaasoo qura markaan kasoo qaadiyo 10-ka ku xiya waar maanta waxaan rabnaa oo ururku u baahan yahay qorshe wax ku ool ah oo wax loogu qabto oo 3 qodob ah qoraal gaabayn diimayn waxqabad waxay ka dhigteen dukaan leeyihiin meeshi dukaan ay iska leeyihiin oo kolba ka doontaan u dhiibtaan meesha ina oo madal leedahay oo waxa kuulay magaalada gidaarada fadhiyaan uma muuqataba mana arkaanba wataa waxa uu leeyahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo magaalada saaxiibada ee hawsha ka dhacday halka runtii aad iyo aad baan ragu uga soo horjeeda waxa weeye shir guddoonkii hawluhu iyo dakolle waa la gelayaa hawluhu waa la gelayaa in dal la soo yimaado waxa uu leeyahay intaa lagu siba oo dii hal la qabto waxa weeye hawsha weyn magaalada saaxiibada lagu dhibaadna meesheeda kaan lagu wareejiyay imka saacadda imka
أنا دلوقتي نقول لبعضنا وخالد بكيلي فوق أنا رجع حرتها يستار تيفي برعه.